waxqabadyada xukuumadda Soomaaliland waa kuwa ku qotoma tiirarka salka u dhigaya horumarka iyo isbeddelada qarankan. Dhismaha dekedaha cusub ee hadda socda waa muuqaalada runta ah ee dabaqaya siyaasadda xukuumadda maanta ee Soomaaliland. Dib u soo celinta qiimaha shilinka Soomaaliland waa adeegyada lagaga hortagayo sicir bararka. Qalabaynta iyo dhiirigelinta mashruuca wax soo saarka qaranka waa siyaasadda koowaad ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodida dayactirka ceelasha dhaadheer, samaynta balliyada iyo berkaduhu waa howlaha ugu badan ee taabagalay sanadkii labaad ee xukuumaddani. Dhiirigelinta ciyaaraha, kobcinta waxbarashada, fidinta adeega caafimaad iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtu waa himilada maanta ee qarankan. Mashaariicda dhismaha wadooyinka cusub waxay ka mid yihiin dhaxalka qiimaha leh ee ay Soomaaliland waayi doonto. Naqshadaha cusub ee magaalooyinku waa tallaabo geesinimo leh oo horey loo qaaday. Mawaadiicdaas iyagoo faahfaahsan iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin waxqabadyada sanadkii labaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee ku soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa sanadka 2019 uu safar ugu kala baxay wadamada xiriirka ganacsi iyo dowladnimo ka dhexeeyo Soomaaliland, kuwaasoo kala ah Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Jibuuti iyo Jamhuuriyadda Guinea Conakry. Dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxa madaxweynuhu uu ka helay martiqaad rasmi ah, waxa mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka wada hadleen danaha labada wadan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa bartamihii sanadkan booqashada uu ku tagay dalka Guinea Conakry oo martiqaad rasmi ah ay ka heleen, waxa madaxweynaha iyo waftigiisa si weyn oo meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhaweeyay dalkaas. Safarkaasi waxa uu ahaa mid shaqo oo albaabada u furay xidhiidh wada shaqeynood oo ay ka dideen cadowga Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa safar u martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku tagay dalkaasi. Ra'iisul wasaare Abiy waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo madaxweyne Biixi intii uu dalkaas ku sugnaa uu la kulmay oo kale mas-uuliyiin sarsare oo dalkaas xilal muhiim ka haya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ku tagay dalka Jabuuti oo martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Waxa safarkaasi uu ku qotomay xiriirka walaalnimo ee labada dal. Madaxweyne Biixi waxa uu ku qabilay xafiiskiisa madaxweynaha hore ee dalka Nigeria Obasanjo oo dalka booqasho ku yimid. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dalka ku qabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Belanka Martinez. Waxa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya Dr. Maxamed Cabdiqani. Waa safarkii koowaad ee safiir Sacuudiga ka socda dalka ku yimaado. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xafiiskiisa ku qabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka Mareykanka ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Biixi ula kulmay wafdi ka socday dalka Jarmalka oo uu hogaaminayay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya dalka Kenya. Madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay wafdi safiiraha oo ka socday dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, UK iyo Midowga Yurub. Waxa kale oo wufdi uu madaxweynuhu dalka ku qaabilay ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska oo sanadkan 2019 ka mid ahaa wufdi dalka booqashada ku timi. Madaxweyne Biixi waxa kale oo dalka ku qaabilay wafdi isugu jira aqoonyahanno iyo diblomaasiyiin dalka u yimid carwada caalamiga ahayd ee bandhigga buugaagta. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu qaabilay safiirka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dhammaan kulamadaasi waxa madaxweynaha ay kaga wada hadleen mas-uuliyiintaas iyo diblomaasiyiinta xidhiidhka wanaagsan ee Soomaaliland ka dhexeeya sii xoojintiisa maalgashiga dalka iyo qodobo siyaasadeed oo muhiim ah. Xukuumadda Soomaaliland oo ka duuleysa baahida loo qabo dhammaystirka xeerarka lagama maarmaanka u ah qadiyadda madax banaanida Soomaaliland ayaa waxay sanadka 2019 dhammaystiray qoraalka xeerarka qaran ee kala ah xeerka calanka, xeerka astaanta, xeerka khariidada iyo xeerka afka. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici
ayaa daafuray barnaamijka wacyigelinta barashada dastuurka ee hadda ka baxay TV-ga qaranka iyo idaacadda radio Hargeysa. Barnaamijkaasi oo lagu wanqalay magaca waa dantaade barada dastuurka. Barnaamijkaasi oo loo diyaariyay hab maqal iyo muuqaal ah ayaa si faahfaahsan uga hadlaya 130 qodob ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka kooban yahay. Xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi oo ka duuleysa qorshayaasha qaran ee horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka, sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada bulshada Soomaaliland waxay ahmiyad weyn siisay horumarinta iyo xoojinta nidaamka maamulka degmooyinka uu dalku ka kooban yahay. Iyadoo dardargelisay habsami u socodka maamulka gobollada, waxaana sanadkan xoog la saaray tayinta maamulka dowladaha hoose ee dalka si ay bulshada ugu fidiyaan adeegyada aasaasiga ee dastuurka Soomaaliland u damaanad qaaday. Xoojinta iyo fidinta maamulka waxaa saldhig u ah in la helo qorshayaal ay yeeshaan gobollada iyo degmooyinka hoose ay ugu suurto gasho in ay ka jawaabaan baahiyaha kala gedisan ee bulshada u ooman tahay. Xukuumadu waxay qorshe ka yeelatay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta maamulida degmooyinka dalka, waxaana sanadkan gobollada dalka la fushay mashaariic badan oo wax weyn ka bedelay guud ahaan nolosha bulshada degmooyinka dalka, gaar ahaan Sayle Cabuurma, Kabiley, Berbera, Sheekh Burco iyo Oodweyne. Ayaa loo diyaariyay qorshayaashooda horumarineed iyo miisaaniyadaha ay ku shaqeyn lahaayeen oo ku saleysan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ee loo soo gaabiyo NDP2 iyo barnaamijka xisbiga kulmiye. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxay sanadkan gudihiisa dalka ka fulisay mashaariic horumarineed oo tiradoodu ay dhan tahay 147 mashruuc, kuwaasi oo kor loogu qaadayay adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin jidadka iyo waxyaabaha la midka ah. Fulinta qandaraasyada mashaariicdaasi ayaa dhammaantood la mariyay nidaamka sharciga ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka Soomaaliland, kadibna ay shirkadaha dalku ugu tartameen si daahfuran. Waxaana arrintaasi laga marakacay ganacsato badan oo ka qaybgalayay tartamadaasi balse laga guuleystay, kuwaas oo dhammaantood la bogaadiyay hannaanka cadaaladeed ee Guddiga Qandaraasyada Qaranku ay ugu garsooraan tartamayaasha. Talaabadaasina ay muujinayso wax wada lahanshaha bulshada iyo ummadda Soomaaliland ay u siman tahay qandaraasyada ay dowladdu bixinayso. Waanan hambalyeynaya shirkadda aan igaga guuleysatay, aad iyo aad nabaa maasinta dhammaantiin. Insha allah anaguna waxaan rajaynaa kuwa dambe inaan ku guuleysan doono. Halka waxaan ka cadaynayaa Guddida Qandaraasyada Qaranku qaabkii ay hawsha u maamuleen horeysa iyo dambaysaba si aad u qurux badan oo qiimo weyn qaranka ugu fadhida inay ahayd. Mashaariicdan waxay isugu jireen dugsiyo waxbarasho oo la dhisay, xarumo caafimaad, saldhigyo booliis, sariibado, garoomada kubadda lagu ciyaaro, biyo xadheenno, dhaamam, ceelal riigaga, laamiyo, biriijiyo iyo qalab iyo gaadiid ay dowladdu soo iibisay. Xukuumadda Soomaaliland waxay bilowday dhismaha hoyga taariikhda qaranka. Dhismahan ayaa ka koobnaan doona 6 dabaq. Muuqaalkiisuna waxa uu noqon doonaa sidan iminka aan arkayno marka uu dhammaystirmo. Hawshaasi oo iminka socota waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada qaranka ee Soomaaliland. Waxaa la diyaariyay dhulka loogu talagalay dhismaha madaxtooyada cusub. Sidoo kale waxay xukuumaddu diyaarisay xarunta baarlamaanka cusub oo iyadana la dhisi doono. Xukuumaddu waxa ay dhistay goobta lagu qabto munaasabadaha qaranka. Wasaaradda Hawlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo xukuumadda uga mas'uul ah urinta iyo diyaarinta siyaasadda xeerka iyo qorsheynta lagu maamulayo guud ahaan dhulka, magaalooyinka iyo dhismayaasha dowladda, waxa ay sanadkan diyaarisay qiimeynta iyo nashqadeynta dhismayaasha dowladda ee laga wado gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland. Sidoo kale xukuumaddu waxay sanadkan gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood ka hirgelisay kirada guryaha iyo bakhaarada dowladda ee dadka shacabka ahi ay gacanta ku hayeen. Xukuumaddu waxay soo gebagabaysay qorsheynta magaalooyinka laascanood oo lagu sameeyey wadooyin isugu jira, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban oo wadar ahaan 64 wado gaadhaya. Howlgalkaana waxaa lagu damiyey 320 deyr iyo 272 sees oo wadooyinku ay ku soo hagaageen. Waxaa laga fuliyay magaalada Gabli oo hadda gacanta ay ku hayso, waxaana la banayn doonaa wadooyin cabirkoodu dhan yahay 414 kilomitir oo isugu jira wadooyin cabirkoodu dhan yahay 420 mitir iyo 18 mitir, waxaana laga banayn doonaa gudaha magaalada Gabli. Wasaaradda Hawlaha Guud waxa ay dhammaystirtay qiimeynta iyo nashqadeynta 10 xarumo dhismeed oo laamaha dowladdu qaarkood ka fulinayaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
حكومه طلاده هيسا واي حوغا سارتي سنه 2019 برنامج هوغل كيسو ويسكو سيتكن هي او بلاي حجاب او فوتسار كاستو وخديمال وا دينتا ديريغلينتا برشده دينتا تركوب كمال عامدها قرانكا لوغو بارتو اي دالكا سمينتا منهج ميد ا ترينتا اي هوبينتا معلمينتا مال عامدها سمينتا خيرالكا لوغو دقايو ترسيمويكا اي قار كاله او كولا مانبا waxay ka mid yihiin taayirada hawlgalka qaar badan oo ka mid ahna waxay xukuumadu sameysay sanadka 2019 malcaamadaha quraanka lagu bartay dalka ka furan hore oo may lahayn maamul iyo hanaan xiriiriya taana waxa sabab u ahaa xaaladihii gadgadoonka badnaa ee dibidhiska la soo maray kuwaas oo sababay in qof waliba iska furto meel sidoo kalena xaaladooda iyo shaqadooda midnaba aanay si gun ah uga may warhaynin wasaaradda diinta iyo qafta waxaan la darsay sidii loo wajihi lahaa hawshaasi taasi waa akhirkii lagu dhaqaaqay sanadkan 2019 ka tirakoob muddo 4 bilood ee Saudi ayay xukuumadu ka sameysay 4 magaalo oo waaweyn oo dalka ka mid ah waxaana hawlgalka lagu diwaan galiyay tirada malcaamadaha quraanka lagu bartay magaalooyinkaasi oo dhan 1064 madrasadood iyo tirada macallimiinta wax ka dhigta oo dhan 5323 macallin siyaasadda xukuumadda ay ku waajahan cadaaladda waxa uu hirgeliyay barnaamijka waxbarashada maxaabiista oo uu si rasmi ah u furay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici 23kii bishii March ee sanadkan waxaan maanta halkan kada furayna ama umada reer Soomaaliya u sheegayna in la bilaabayo waxbaristii maxaabiista jeelasha Soomaaliya ku jira barnaamijkan oo lagu maalgeliyay miisaaniyadda wasaaradda cadaalada waxa uu barnaamijku koobayaa barashada waxbarashada tooska ah iyo mid dadban waa markii ugu horeysay ee waxbarasho heerka jaamacadeed laga bilaabay xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay hadda ka faa'iideystaan tira maxaabiisa oo dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha sidoo kale waxa imtixaanka shahaadiga ee sanadkii 2019 u fadhiistay maxaabiisku kala xidhan xabsiyada ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama xukuumadda Soomaaliland waxay hay'adda lanqeyrta cas ay ku wareejisay 14 maxbuus oo ah maxaabiistii dagaal ay Soomaaliland ku qabatay weeraradii Soomaaliya ay ku soo qaaday xuduudka Soomaaliland wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanku waxay 2019 ku talaabsatay horumar ku aadan dib u bilaabidda dhismaha xaruntii ugu ballaarnayd ee studio television ee dalka ka hirgala waxa kale oo wasaaraddu ay ka faa'iideysatay kaydka ballaaran ee koronto ee tamarta cadceedda oo xilligan siiyay matooradii dabdhaliyaasha ah ee xarunta wasaaradda warfaafinta waxay markii ugu horeysay sanadka 2019 qaaday hilinka toosan ee ka faa'iideysiga miisaaniyadda wasaaradda taasoo ay ku maalgelisay tiradii ugu badnayd ee barnaamijyo iyo wax soo saar xambaarsan wacyigelin ku jaysan xaaladaha ka faa'iideysiga wax soo saarka dalka waxbarashada xoojinta amaanka qaranka xalinta mashaakilaadka maxalliga ah ee bulshada dhiirigelinta ilaalinta goobaha dalxiiska ee dalka sooyaalkii taariikhiyeed ee la soo maray masriixiyada farshaxameysan iyo mawaadiic kale kuwaasoo dhammaan laga baahiyay telefishinka qaranka idaacadda radio Hargeysa iyo shabakadaha madaxa banaan warfaafinta qaranku waxay beddeshay qaabkii wada shaqeyneed ee saxaafadda madaxa banaan iyo dowladda iyadoo heshiisay afgarad weyni ka dhashay ay isla gaareen mulkiilayaasha telefishinada madaxa banaan ee Soomaaliland ka hawlgala sidoo kale waxay heshiisay wax ku ool ah la soo gashay maamulka warbaahinta Itoobiya ambaqaadka heshiiskaasna waxay wafdi arrinta xoojinaya yimaadeen dalka waxaa dib u habeyn casri ah oo la jaanqaadaysa horumarka tiknoolajiyada lagu sameeyay xarunta kaydka telefishinka qaranka oo lagu xulay serveris soo gudbinaya tirsiga iyo tixraaca noocyada maqal muuqaal ee kaydsan sidoo kale waxaa xilligan socda hal abuur filim taxanaan noqon doona af Soomaaliya kaasoo nuxurkiisu ku jihaysan yahay hiilka dhaqanka iyo diinta isla markaana ku talagalku yahay in laga maarmo filimada dhaqamada shisheeye xambaarsan ee bulshadu laasinta xilliyadan dambe warfaafinta qaranku waxay isku lamaanisay idaacadda radio Hargeysa iyo idaacadda quraanka kariimka oo 4 jeer oo warar lagu baahiyo waxaa laba warraliye idaacadeed lagu kordhiyay magaalooyinka Boorama iyo Lascaanood halka wasaaraddu dib u soo celisay telefishinkii lokalka ahaa ee qaranka wasaaradda warfaafintu waxay dib u habeyn ku sameysay xafiisyada xarunta wasaaradda xukuumadu waxay sanadkan 2019 wax weyn ka qabatay isbitaalada dalka sida furitaanka qaybta cusub ee bukaan socodka isbitaalka Hargeysa dhismaha qaybta dumarka iyo umulaha ee isbitaalka guud ee Hargeysa furitaanka qaybta cusub ee shaybaarka ee pathologyga ee isbitaalka Hargeysa oo markii hore dibadda loo diri jiray taabarida shaqaalaha isbitaalka Hargeysa oo khubaro ka soo qotay King's College Hospital London
ay tababaro heerkoodu sareeyo u qabteen dhismaha qaybta xanaaneynta caruurta dhalata ee neonatal care unit ee isbitaalka Hargeysa dhamaystirka dhismayaashii ka socday isbitaalka Ceyro Gaabo waxa qalab iyo daawooyin ah loo qaybshay isbitaalada Berbera iyo Ceyro Gaabo gunaysiinta shaqaalaha qaybta dhimirka isbitaalka Ceyro Gaabo waxana isbitaalka la geeyay daawooyinka dhimirka dhamaystirka dhismayaasha isbitaalka Laascaanood xukuumadu waxay heshiis la gashay hay'adda MSF oo isbitaalka ka taageeri doonta qaybaha caruurta degdega iyo dumarka waxayna shaqaaleysiisay 18 qof oo shaqaale caafimaad ah tababarida dhammaan maamulayaasha isbitaalada dalka sidaan og soonahay talaalku waxa uu laga maarmaan u yahay caafimaadka qofka iyo kan bulshadaba waana habka ugu waxtarka badan ee loo adeegsado koortaga iyo xakamaynta cudurrada faafa ee dilaaga qaarkood sanadkan waxa kor loo qaaday nidaamka qaboojinta talaalka waxaana sidoo kale la kordhiyay tirada la talaalay oo gaaraysa 2019 qof halka sanadkii hore ay ka ahaayeen 2062 qof xukuumadu waxay daawooyinka xanuuna muhiima u qaybisay isbitaalada dalka sidoo kale waxa la gaarsiiyay qalabyo muhiim ah daaweynta dadka bukaha iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Soomaaliland waxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay sanadka 2019 markii uu horeeyay deeqihii waxbarashada ee ay inoogu deeqday dawladda aynu jaarkanahay ee Itoobiya u gaariyeshay ardayda ka baxda dugsiyada dawladda kuwaasi oo u badan bulshada danyarta ah ee reer Soomaaliland aniga waa Raxmi Cabdullaahi Bile oo waalid ka tirsan waalidinta ah waxaan u mahadnaqayaa dawladda Soomaaliland sida fiican ay noo garab gashay ubadkayaga ay u raali gelisay sahaydiyo noolkii wax kasta ay ka bixisay maanta gaariyada ugu dambeysay noo saarayso madaxweynaha qaranka aanu mahadnaqayna waanu duceynayna Ilaahay ha khayraad siiyo arurteedana waxaan ka rajaynayna iyagoo wax soo bartay dalka iyo diintooda baan faa inay nagu soo noqdaan si khayr qabta runtii maanta waxay tahay maalin aad u farxad leh in waxaan dareemayaa waxaan ummad dad kale baa dareemayaan baan dareemayaa maanta halka waxa ka baxaya arday aad u farabadan waxaan dirayaa dawladda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan u mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahayna waxaan u rajaynayaa ardayda naga baxday maanta inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca iyagoo nabad qaban Ilaahay soo nabad celiyo runtii marxalada kala duwan bay soo maray waxa weeyaan deeqda waxbarasho maanta waxaan daaganahay stage-kii ugu dambeeyay oo ah wax weyn inaan baxno waxaan rajaynayaa inaan mustaqbal fiican dalka wax weyn ku soo kordhino inaan aqoon anagoo ku hubaysan aanu soo noqono ayaan rajaynayaa insha Allah waxa kale oo 410 ka deeqa waxbarasho ee la siiyay dugsiyada iyo jaamacadaha dawladdu ay dhiirigelin u noqotay ardayda wax ka barata dugsiyada dawladda aanay ay kaalina tugana ka qaadatay qorshaha kor u qaadida tayada waxbarashada dugsiyada dawladda waxa deeqaha waxbarasho si siman ah loogu qaybiyay dhammaan gobollada dalka iyadoo oo gobol kasta uu ka helay tiro saami ahaan u dhiganta madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah waxa uu furay sanadkan kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka hirgelisay magaalada caasimadda ee Hargeysa waxana lagu bilaabay ku dhawaad 400 macallin oo jaamacadaasi waxbarasho ka bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 6 February 2019 si rasmi ah u daafuray qaybinta buugaagta manhajka dugsiyada hoose dhexe ee dalka kuwaasoo xukuumaddu si lacag la'aan ah ugu qaybisay ardayda dugsiyada dawladda buugaagtaas oo tiradoodu ahayd 1,200,000 waxaa ka faa'iideystay arday tiradoodu dhan tahay 1,307,077 13 dugsi oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa lagu kordhiyay 13 fasal halka gobolka Sool 530 fasal lagu kordhiyay 14 dugsi sidoo kale gobolka Maroodi Jeex waxaa 530 dugsi oo ku yaalay lagu kordhiyay ilaa 510 fasal geesta kalena 610 dugsi oo ku yaala gobolka Saaxil waxaa lagu kordhiyay 910 fasal xukuumadda Soomaaliland waxay sanadkan horumar weyn ka sameysay helida biyo nadiif ah iyadoo laga qoday 23 ceel oo kuwa dhaadheer deegaano ka kala tirsan magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne, Burco, Laascaanood, Berbera, Lugahaya, Seelac, Balan iyo Ceyro Gaabo sidoo kale waxa xukuumadda dayactir ay ku sameysay ceelasha dhaadheer ee ku yaala dhammaan gobollada dalka Soomaaliland xukuumadda oo ay matalaysa wasaaradda biyaha waxay sahamin ku sameysay 330 ceel oo ah kuwa dhaadheer iyadoo geesta kalena xukuumaddu magaalooyin yaryar iyo tuulooyin u sameysay biyagelin kuwaasi oo kor u dhaafay kontor xarumood oo dalka oo dhan ka kooban
halka shan magaalo oo waaweyn biyo ballaarin loo sameeyay. Wadarta dhaamamka ay xukuumadu qoday iyo kuwa la dayactiray ayaa wadarahaan noqonaya shan dhaam horumarinta biyaha, waxa kale oo ka mid ah samaynta barkadaha iyo dayactirkooda. waxaa markii ugu horeysay intii ay jirtay wakaaladda biyaha Hargeysa u hirgashay inay dakhligeeda ka soo iibsato 7 bamamka biyaha riixa oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, waxaana laga nastay ciladihii joogtada ahaa ee ku iman jiray bamamka qadiimka ee ku rakibnaa geed deeble iyo biyo shiinaha oo awooddoodu ay ka yarayd 1800 RPM, dabcunistooduna ay ka badnayd 590 kilowaad, halka kuwa cusub ee hadda wareegoodu yahay 2957 RPM dabcunistooduna ay tahay 570 kilowaad oo keliya. wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ay kharashkeeda ka soo iibsatay gaadiid noocyada waaweyna, kuwaasi oo shaqadeeda muhiim u ahaa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin cagaf nooca waaweyn ee loo yaqaano sheewal. cagaftaasi waxaa loogu talagalay dayactirka iyo ilaalinta beebabka biyaha iyo weliba dooxyada ay biyuhu ka yimaadaan. booyada sida oo ah nooca shidaalka qaada mugu ay qaadi kartana uu yahay 260 foosto, waxay meesha ka saartay kharash fara badan oo wakaaladda kaga bixi jiray kirada gaadiidka u qaadaya shidaalka. waxaa la dhameeyay tijaabada cadaadiska dabka beebka Barashar Taas masaafadan 12.85 mitir una dhiganta 2.5 boqolkiiba. waxaa geed deebra laga dhisay xarun biyo soo saara oo cusub oo dhismahaan sanadkan la dhammaystiray, waxayna ka kooban tahay qol weyn oo la dhigayo 6 mishiin oo dabka u dhaliya xarunta biyo soo saarka cusub, 4 qol oo xafiisyo iyo qaybaha laga maamulayo korontada iyo qaybta kaydka shidaalka oo ka kooban 2 haamood oo waaweyn, kuwaasi oo midiiba ay kaydinayso 23 mitir kubik oo shidaala. waxay xukuumaddu ka rartay qoysas deegaanaa dhulka ay ku yaalaan barkadaha biyaha gacan libaax iyo kaydka weyn ee sheedaha. deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. ummad waliba waxa ay u eegtahay sida deegaankeedu u eeg yahay. hadduu fool xun yahay, dad duunyo iyo duurjoog inta naflay ku dhaqani ilwaad iyo qurux ma yeeshaan, nolol fiican iyo tanaadna ma gaadhaan. inkastoo dhulka Soomaaliland mid aad u mucjiso badan uu yahay manfac ahaan, taariikh ahaan iyo dalxiis ahaanba, haddana sida qofku xoolihiisa u ilaaliyo haddaan loo dhowrin waa umuurad guura. haatan deegaanka Soomaaliland waxa uu muuqdaa mid ka soo doogaya aafooyin dadsame ah oo biligiisa iyo burjigiisa ildoogsiga leh dhalan rog iyo xaaluf gayeysiiyey. sidaasi aawadeed xukuumadda Soomaaliland ee talada haysa sanadka 2019 waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo daryeelka deegaanka ah. wacyigelinta guud ee baraarujinta bulshada Kasuko waxaa sanadkan diiradda la saaray ballaadhinta xarumaha dhirbeerista, seerayaasha, ka hortegista ugaadhsiga sharci darrada ah ee duurjoogta, yareynta dhuxusha iyo qodobo kale oo muhiim ah oo dhammaantoodba deegaanka dalku kaga soo kabanayo xaalufinta horseedka u ah abaaraha hadhiwaaga noqday. xukuumaddu waxay abuurtay xarumo dhirbeeris iyo kuwo lagu kubcinayo dhirta, kuwaasi oo badi laga hirgeliyey goobaha ay ku habboon tahay ee gobollada Soomaaliland si loola dagaalamo xaalufka iyo nabaadguurka deegaanada uu ku badan yahay. dhirtaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 376,000 oo geed waxaa dib loo soo celiyey badi seera kaymeedyadii iyo seera daaqsimeedyadii hore u jiray, waxaana shaqo weyn oo dib u habeyn iyo dib u tayeyn ah laga sameeyey seerayaashaasi. dhanka kahortagiska xaalufka waxay xukuumaddu qaaday olole baajiya ficilo badan oo ka mid a kuwa deegaanka xaalufka iyo nabaadguurka u horseeda, isla markaana waxay wasaaradda deegaanku qaaday 105 howlgal oo lagu baabi'iyey dhul xidhasho iyo oodasho sharci darro ah oo laga sameeyey dhul daaqsimeedka dalka qaar. waxaa dalka laga saaray ugaarsato ajnabi ah oo waddanka u yimi ugaarsi. geesta kalena waxay xukuumaddu abuurtay kooxad deegaan jirayaala oo bulshadu si weyn u soo dhaweeyeen. Soomaaliland waxay qayb ka noqotay kaambeynka caalamiga ah ee lagu dabaqabatanayo isbeddelka cimilada adduunka, isla markaana xukuumaddu waxay ka qayb gashay shirar caalami ah oo ka dhacay dalalka Koonfur Afrika iyo Sweden, kuwaasoo laga wada hadlay xaaladda cimilada adduunka iyo badaha. xukuumadda Soomaaliland waxa ay ka qayb gashay shir weyne ka dhacay dalka Sweden sidii wax loogaga qaban lahaa saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelatay badaha Soomaaliland. Marine Environment of Soomaaliland oo u baahan in la sameeyo xayndaab ama seera badeed Marine Protective Area MBIS oo lagu ilaaliyo kala duwanaanshaha nololeed ee biodiversity hotspots-ka oo loo qoondeeyey in 5% dalka Sweden ka qayb noqdo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF
oo ah sanduuq ay ku boobeen dawladda badan oo Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka. Daraasado la sameeyay ayaa iftiimiyay haddan lagu hortagin santa sano ee soo socda in maadada mercury ku badan doonto badaha isla markaasina haddan laga ilaalin qashinka uu diiqowga baduhu sababi karo in kalluunku sumobo. Digniinaha dartood Soomaaliland waxay dalka Sweden iskaashi kala yeelatay arrimaha la xidhiidha ilaalinta daryeelka badda. Xukuumaddu waxay tartan ciyaareed dhinaca kubadda cagta ah ka hirgelisay 7 gobol. Tartankaasi waxaa ka qayb galay kooxaha heerka koowaad ee xarumaha gobollada oo kala ah Laascaanood, Ergaab, Caynabo, Uudweyne, Buuhoodle iyo Balligudadle. Xukuumaddu waxay sanadkan suurtagelisay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Laascaanood. Tartankaas oo muddo bil iyo dheeraada ka socday garoonka Cabdibile waxa uu ahaa mid aad u xiiso badnaa, waxaana ka qayb galay 16 kooxood. Tartamada ciyaaraha ee sanadkan xukuumaddu qabatay waxaa ka mid ah tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Ceyrigaabo, tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Hargeysa, tartankii bishii Ramadaan ee kubadda cagta, tartanka akademiyaha kubadda cagta, tartamadii kubadda cagta ee Burco, Boorame iyo Barbara. Tartamada oradada 5 kilomitir ee Ceyrigaabo, gobolka Hawd iyo Laascaanood, midkiiba yahay 10 kilomitir oo Hargeysa, iyo tartanka oradada maratoonka ee Soomaaliland waxay ahaayeen kuwa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jiray garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco, kaasoo lagu sameeyay dib u habeyn iyo casriyeyn, la dhigay roog cagaaran iyo dayactir lagu sameeyay garoonka iyo gidaaradiisa iyo kaabadaha oo ay roobabku dumiyeen 2017-kii. Waxay xukuumaddu bixisay qandaraasyada dhismaha 3 garoon ciyaareed oo laga sameynayo magaalooyinka Ceyrigaabo, Uudweyne iyo Caynabo. Sidoo kale waxaa iminka socota hawsha dib u habeynta iyo casriyeynta garoonka kubadda anta ee timacadde ee magaalada Hargeysa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, kaasi oo dhismihiisa lagu daray miisaaniyadda qaranka ee sanadda 2020-ka. Dhammaystirka siyaasadda iyo habraacyada shaqaalaha lagu maamulo oo muhiim u ah dartiid, waxay xukuumadda Soomaaliland iyadoo la eegayo baahida loo qabo in la helo nidaamiyeyaal sharci oo fududeeya nidaamka shaqada hay'adaha dawladda, ayaa xukuumaddu iyadoo kaashanaysa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha ay si rasmi ah u dhaqan gelisay 16 habraac sharciyeed oo muhiim ah. Waxaa wax ka badal lagu sameeyay iyo kaabis xeerka guud ee shaqaalaha dawladda oo la sameeyay 1969-kii xeer lambar 7, xeerkaas oo muddo ka badan 22 sano ahaa xeer aan gaarin golaha sharci dejinta si ay u ansixiyaan. Saas awgeed waxaa lagu sameeyay dib u eegis si loo waafajiyo nidaamka hay'adaha shaqaalaha ee wadamada kale sida ay u shaqeeyaan. Xeerka cusub ee qabyo qoraalka iminka gacanta lagu hayo waxaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada si ay ansixiyaan uguna sii gudbiyaan golaha baarlamaanka ee waajibaadkooda sharci uga gutaan. Macadka shaqaalaha dawladda ee qaabilsan kobcinta iyo kor u qaadida aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaweynaha qaranka Soomaaliland waxaa sanadkii 2019-kii ka qalinjabiyey arday gaaraysa 289 arday oo kala ahaa 104 arday oo inama iyo 94 dumara, halka ardayda dhigana sanad dugsiyeedka 2019 ay dhan yihiin 515 arday oo u kala baxa 483 raga iyo 117 dumara. Tirada shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ugu jiray miisaaniyadda 2019-ka ee la shaqaaleysiiyey waa 1814 shaqaale ah. Tirada ardayda shaqo qaran ee ka baxday sanadkan 2019-ka ee la shaqaaleysiiyey waa 1394 shaqaale ah. Isugeynta shaqaalaha ay sanadkan 2019-ka xukuumadu shaqaaleysiisay waa 3316 shaqaale ah. Shaqo qaran 300 oo kamid ah ayaa waxaa qaadatay shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy Company. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo dardar gelinaysay hay'adda dhowrista tayada waxay sanadka 2019-ka samaysay howlgallo waaweyn oo ay ku hubsanayeen tayada badeecadaha dalka soo gala sida agabka iyo anfaca nolosha. Waxaa baarish lagu sameeyey lana diiwaan geliyey ilaa 30 shirkadood oo dalka keena cabitaanka kala duwan, kuwaasoo la baaray tayada nooca cabitaanka ay keenaan. Isla markaana waxaa la hubiyey habka ay u kaydiyaan. Geesta kalena si cabashada bulshada looga jawaabo
waxa baaris lagu sameeyay agabyada iyo cuntooyinka la soo waarido taasoo ku dhirisay ganacsatadu inay ka taxadaraan waxyaabaha ay ka ganacsadaan sanadka 2019 waxay xukuumadu soo iibisay mashiinka la yiraahdo liquid chromatography kaas oo lagu baari doono cuntooyinka kala duwan hadawooyinka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo ee dalka soo gala oo waxa la yegleeyay dhismaha xarunta shaybaadka cuntada dawada iyo agabka la isku qurxiyo dhismaha xarunta guud ee hay'adda dhowrista tayada oo ku shaqeyn doonto ayaa dhismaheedu ka socdaa Hargeysa oo waxa dayactir lagu sameeyay xafiiska hay'adda ee Ciigaal Airport Hukoomadda Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadka 2019 waxay dadaalo ka muujisay ganacyada kor u qaadista shaqo abuurka dhiirigelinta xirfadlayaasha daryeelka carruurta darbijiifka ah taa kulaynta danyarta ka hortaga caqabadaha horyaala bulshada sida gudniinka fircooniga la socodka xaaladaha qoyska Soomaaliland iyo guud ahaan haweenka dalka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo qaranka uga wakiila arrimaha bulshada ayaa shaqo-abuur u samaysay 20 qoys oo Soomaaliland u dhashay oo loo furay meherado yaryar oo ay noloshooda ku dabaraan xarunta tababarada iyo la talinta shaqadoon Soomaaliland oo ah xarun ay maamusho wasaaradda shaqadu ayaa dhalinyarada reer Soomaaliland ah lagu siiyay tababar ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo xirfado kale kuwaas oo tababaradoodii dhamaystay bartamihii bishii Maarj sanadkan 2019 waxa dhiirigelin loo sameeyay boqolal dhalinyaro ah oo qaybaha farsamada gacanta ku bartay gobolada dalka qaarkood sidoo kalena 120 dhalinyaro ah xukuumadda Soomaaliland ku tababartay magaalada Hargeysa dhalinyaradaasi oo badankoodu ku nool xaafadaha barakacayaash iyadoo xukuumaddu ay sidoo kale ka gacan siisay dhalinyaradaasi kor u qaadista fursada ay u leeyihiin in ay shaqo helaan geesta kale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland waxa uu ka qayb galay shirweynaha hirgelinta qoondada haweenka oo lagu qabtay magaalada Boorama arimaha barakacayaasha quxuntiga iyo dadka magangelidoonka oo ay xukuumadda u qaabilsan tahay hay'adda quxuntiga iyo barakacayaasha waxay sanadkan caawimooyin isugu jira raashin alaabtan cuntada ahayn lacag cadaan ah dhul ay degaan xifrad barid fursado shaqo abuura ay gaarsiisay barakacayaalka badan 240,000 oo qoys xarumaha kaamamka barakacayaasha waxay xukuumadu ka hirgelisay koronto ku shaqeynaysa tamarta qoraxda iyadoo isla markaana laga caawiyay habka biyo helida xarumahaasi xarumahaasi waxay ku kala yaalaan magaalooyinka kala duwan ee dalka sanadkan waxay xukuumadu ka diiwaangelisay magaalada Hargeysa 1,410 qoys oo isugu jira qoxoonti iyo dad magangelya doona kuwaas oo ka kala yimid wadamada aynu jaarkanay sida Itoobiya dalalka Carabta ee xisaduhu ay ka taagan yihiin sidoo kale waxa magaalada Berbera lagu diiwaangeliyay 961 qoys oo qoxoonti ah soo noqdayaasha sanadkan la diiwaangeliyay waxay tiradoodu dhan tahay 1,412 qof kuwaas oo ka soo laabtay wadamada ay ka mid yihiin Yemen iyo Liibiya waxa la sameeyay hannaan u xil saaran diyaarinta qorshayaasha dib u dejineed ee muwaadiniinta Soomaaliland ee laga soo celiyay wadamada dibadda iyadoo sanadkan 2019 dalka Soomaaliland ay ku soo noqdeen muwaadiniin ay tiradoodu dhan tahay 319 qof oo ka kala yimi dalal kala duwan waxaa dib u dejin loo sameeyay 104 dhalinyaradaas ka mid ah kuwaasi oo la siiyay tababaro la xiriira sidii ay u abuuri lahaayeen ganacsiyo u gaar ah oo loo maalgeliyo iyadoo ay qaarkood hadda loo maalgeliyey ganacsi kala duwan oo ay soo codsadeen taasoo wax weyn ka bedeshay noloshoodii maanta shaqo abuurkii noo sameeyey alxamdulilaah rabbil caalamiin dee annaga maanta kaalinta ku jirnaa aan shaqaysanayna insha allah horumar saa ka sii ballaadhanayna ka galan doonaa waxaa la fuliyay hawlgal xoog lagaga waruurinayay dadka ajaanibka ah ee ku sugan Soomaaliland iyadoo laga diiwaangeliyay gobollada Togdheer, Sool iyo Awdal hay'adda quxuntiga iyo barakacayaashu waxay hirgelisay dhismayaal xafiisyo cusub oo sanadkan lagu soo kordhiyay xarunta hay'addaasi waxaa kaloo dayactir ballaaran lagu sameeyey 9 xafiis xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyada oo ka duulaysa muhiimadda ay qaranka u leedahay abuurista kayd raashin oo qaranku u leeyahay si looga baxo cunayarida dalka ka jirta iyo gacmo horsiga shisheeye waxay samaysay hay'addu dadaal badan oo arrintaasi lagu suurta gelinayo waxna laga qabanayo sidaasi darteed hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo arrintaasi mas'uul uga ah xukuumaddu waxay sugtay dhulkii laga dhisi lahaa bakhaarada kaydka raashinka qaranka ee gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal waxa kale oo ay dhameystirtay dhismaha qaar ka mid ah bakhaaradaasi sida bakhaarka kaydka raashinka qaranka oo laga dhisay xarunta hay'adda ee magaalada Hargeysa waxa kale oo xukuumaddu ka dhistay magaalada Hargeysa 3 toon
qandho oo waaweyn oo loo isticmaali doono baqaro raashinka lagu kaydiyo. Si loo dhowro loona ilaaliyo kaydka raashinka qaranka, waxaa la sameeyay nidaam la socda tiknoolajiyada casriga ah oo lagu maamuli doono kaydka raashinka qaranka. Si wax muuqda loogu qabto beerihii ay waxyeelaysay duufaantii iyo daadadkii sagar, heeda Narford ay fuliyeen howlgallo isugu jiray daaduus iyo gabyan xiris iyo mishiinno biyood, waxaana laga fuliyey bishii shanaad ee 2019 deegaanada ay duufaantii sagar waxyeelaysay. Xukuumadda Soomaaliland iyadoo ogsoon xidhiidhka ka dhexeeya hagaajinta nidaamka maaliyadda dalka, cashuur qaadista dakhliga, beeqaaminta kharashaadka dowladda, awoodda adeeg bixinta, hirgelinta mashaariic horumarineed iyo kobca dhaqaalaha, waxaa la abuuray si loo gaaro himiladaas waxyo u gaara. Sidoo kale xukuumaddu waxay dadaal weyn u gashay sidii loo soo saari lahaa miisaaniyad aan wadan kororsiimo cashuureed si aan dadka culays loo saarin. Waxa keliya ee kororsiimo loo adeegsaday tayeynta maamulka ku dhaqanka shuruucda maaliyadda, tababarka shaqaalaha, wada shaqaynta iyo wacyigelinta cashuur bixiyaha iyo iskaashiga kale ee hay'adaha xukuumadda. Waxana lagu guuleystay in la soo saaro dakhli 25% ka sarreeya miisaaniyadii sanadkii 2018. Xukuumadda Soomaaliland iyadoo aaminsan muhiimadda uu u leeyahay barnaamijkan iyo in la helo xal rukunada u taaga kobaca dhaqaalaha, horumarinta maamul wanaagga maaliyadda, waxaa horumar laga sameeyay dhammaan tiirarka uu ka kooban yahay mashruuca BFM-ka sida dhaqaalaha, maamulka miisaaniyadda, dakhli ururinta iyo maamulka fulinta miisaaniyadda. Waxay xukuumaddu qaaday tallaabooyin cashuuraha barriga lagu gaarsiiyay kororsiimo dhan 22% marka loo eego kal hore, iyadoo la sameeyey habraacyo iyo xeerar kala duwan sida samaynta iyo dhaqangelinta xeer nidaamiyaasha iyo xeerarka dakhliga, hirgelinta hagaha cashuur bixiyaha iyo habraacyo kale. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Soomaaliland waxay hirgelisay nidaam sahlay diiwaangelinta ganacsiga ee loo yaqaano daaqadda keliya, kaasoo ah nidaam u fududeeyay dhammaan ganacsatada isdiiwaan gelinaysa inay ku qaataan liisanka ganacsi muddo 2 maalmood oo keliya, halkii markii hore ay ku qaadan jirtay muddo 7. Sidoo kale wasaaraddu waxay curisay xeerar lagu maamulayo ganacsiga heerarkiisa kala duwan. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaadatay kobcinta dakhliga dalka. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay dhammaystirtay dib-u-habayn ballaaran lagu sameeyay dhismaha xarunta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Waxaa kale oo ay dhammaysay dhismaha 6 xafiis oo laga dhisay xarunta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo loogu talagalay in laga hirgeliyo nidaamka cusub ee diiwaangelinta ganacsiga. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa siyaasadda xukuumadda ee kor u qaadista goobaha dalxiiska, waxaa la dhammaystiray dhismaha deyrka iyo goobta dalxiiska ee Laaskeel oo loo sameeyay deyr iyo dhismayaal wax ku ool u ah goobta. Sidoo kalena waxaa iyana dhismayaal laga hirgeliyey goobta aataarta qadiimka ah ee dhagax guura. Sidoo kalena waxaa sanadkan sii galbanaya u qabsoomay xukuumadda curinta hagaha dalxiisayaasha ee goobaha aataarta qadiimiga ah ee dalka. Xukuumadda Soomaaliland oo ka duuleysa ahmiyadu dal soo koraya u leeyahay maalgashigu, waxay ka dhigtay wasaaradda maalgashiga mid gaarkeeda u taagan. Sanadka 2019, tallaabooyinka arrinta laga qaaday waxaa ka mid ah diyaarinta qorshe maalgashi oo 5 sannadood ah, kana bilaabmaya 2019 ilaa 2023 oo ay yeelato Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana la diyaariyey siyaasaddii maalgashiga ee heer qaran, sidoo kalena waxaa la soo saaray buugga hagaha maalgashiga. Xukuumaddu waxay diiwaan gelisay maalgashadayaal cusub oo gaaraya 46 maalgashade, kuwaasi oo badankoodu ka howlgelaya dhinacyada macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha, kalluunka, xoolaha iyo beeraha. Xukuumaddu waxay bilowday oo imika socota dhismaha dekedda cusub ee kontinarada oo dhererkeedu dhan yahay 400 mitir. Dekedda waxaa maalgelinaysa shirkadda DP Well. Sanadka 2019 waxaa soo gaaray shirkadda dekedda dhisaysa dhammaan qalabkii kala duwanaa ee dhismaha dekedda, oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa qodista jooga hoose oo gaarsiisan ilaa 17 mitir. Waxaa kale oo dekedda berberaha soo gaaray 3 wiisha oo midkiiba 120 tan yahay, kuwaasi oo ku kacay qiimo gaaraya $12 million. Waa markii ugu horreysay ee ay dekeddu yeelato wiishash noocaas oo kale ah. Hore waxaa rarka u rogi jiray wiishasha maraakiibta ku rakiban oo ka ugu badana xaddigii soo gaarayay 70 tan. Haddase waxaa la isticmaalayaa kuwan casriga ah. Qalabka cusub ee dekedda soo gaaray 2019 waxa ay kala yihiin ridge stackers 6 xabo, empty handlers 5, terminal tractors and chassis 20 xabo, iyo man lift oo 1 xabo. Qalabkaasi oo dhan dekedda berbera xilligan si rasmi ah ayay ugu howlgashaa.
dhismaha dekedda cusub ee containerada oo dhawaanaya heed markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dhagax dhigay midheedii waa muqaalka dhismaha dekeddaasi oo xilligan u socda sidii qorshuhu ahaa waxayna maraysaa marxalad 150 iyadoo 12 bilood kadibna lagu rakibi doono weeshasho oo casriga ah ee loogu talagalay dekedaha noocan oo kale ah hadii Allaha uu dalihii ogolaado shaqaalaha ka howlgelaya dhismaha dekedda cusub waxay tiraa ahaan ka badan yihiin 900 qof 480 kamid ah waa muwaadiniin lagu xushay aqoontooda iyo xirfadlayaal muhiim ah tirada kale ee shaqaalahaasi waa ajnabi aqoontooda looga maarmi waayay in ay halkan ka shaqeeyaan oo ay ka howlgalaan Fadlan turida horeysa lahabto horumarkeeda Dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay'adda DP World waxay si wadajir ah u kala saxdeen daafurka aaga cashuuraha ka caagan Free Zone ee degada Barbara iyadoo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta golayaasha qaranku mashruucan Barbara Port iyo hawshiisa aragtida guud ee kala yaraa qaranaha waxa weeye inaanu ka helo kobac dhaqaale oo dalkeena Soomaaliland iyo gobolka aynu ku noole geeska Afrika caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtay guud ka leen himiladeenu waxa weeye aanu mashruucan kale ka dhan in ay barwaaqowdo Soomaaliland oo horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo wadada Barbara iyo airport-ka Barbara oo isaguna noqon doona mid baayamshari oo ganacsi oo international ah oo hab weyn. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo jidadka dalka iyadoo wadada xiriirisa magaalooyinka Burco iyo Ceergaba oo ay maalgelisay xukuumadda Soomaaliland waxa uu dheerarkeedu u dhanyahay 247 km markii ay xilka la wareegtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa dhisnaa 490 km oo laami ah isla sanadkii u horeeyayba ee 2018 waxay xukuumaddu ay ku dartay 950 km oo laami ah halka sanadka 2019 tobanna lagu kordhiyay 84 km oo laamiya guud ahaan bay sugeynta guud ee inta dhisan jidkaasi ayaa xilligan waxay noqonaysaa 201 km taasii oo dabayaaqada sanadkan suurtagal ka dhigaysa in ay jid laami ah xiriiriyo degmooyinka Ceergaab oo Ceelefoon iyo Garaadag madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska wadada Hargeysa ilaa Kalabeyr oo dheerkeedu dhan yahay 60 km waxa ilaa hadda la dhisay 39 km isla markaana loo sameeyay calaamadaha wadada iyo rinjiyeynta calaamadaha kala socda haadadka jidka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay 28 February 2019 dhismaha jidka Barbara Corridor ee Barbara ilaa iyo Wajale kaasi oo uu maalgeliyay Imaaraadka Carabta isla markaasina ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Concer waxa dhismihiisa la bilaabay bartamihii sanadka 2019 waxaana qorshuhu yahay in uu dhamaado sanadka 2022 dheerarka wadada Barbara Corridor waxa uu dhan yahay 241 km oo ay weheliyeen 4 bridge waxaana haatan la dhisay 5.2% oo kamid ah jidkaasi waxa la bilaabay April 2019 sidii loo banlayn lahaa jidka dhinacyadiisa si ballaarintu u suurto gasho isla markaana waxa barbar socota dhismaha wadada ay sida kumeel gaarka ah u isticmaalayaan gaadiidku muddada dhismuhu socdo waxaana la baneeyay jidka hareerihiisa 70 km oo laga dhigay jid kumeel gaar ah iyadoo 70 km oo kalena gacanta lagu hayo hadda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland iyo bangiga horumarinta Africa African Development Bank Group waxa ay kala saxeexdeen heshiis uu bangigaasi ku maalgelinayo dhismaha jid laami ah oo isku xidhi doona Looyacado farda lagu xidhiyo Boorama oo dhererkiisu dhan yahay 300 km sanadka 2019 waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyay jidka Burco ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab ilaa Ari Cadeeye oo waxyeelo ka soo gaadhay daadka roobabkii da'ay jidka xidhiidhiya magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud waxaa dhexda ka jabiya doo xilli roobaadka sababa in ay kala go'doomaan ardayda iyo fasallada jaamacadda
مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيحي عبد الله بدأ كوني سيداد يوتوماس سنت كاسي مرؤو كقيب قلي حفلة لوسمي يي أردي كقرن شبيسة شام عداسي أو أركي باهدا أي أودع حد جاي لسمها بريج فدودية إسكوحنان تا مقالة إيو شام عدا كاسي أو لردما استري جلست كلا وزارة يوجد قندراسية قرن هو حيصح لين تدبك جيرش أما ويكشوب أو كوكلا يلا دمام بقبلة دلكا كواسي أو قبض دون حوش هوبين تا تيدا جديد كدد وينها وحكلا يقولك كاني قلب لجوء قال يحورها جديد كدد وينها يا ركاب كقاضى قلب كاسي وحديدا يحورها جديد ككدد وين تذكر ركاب كقاضى يحملك بنك كلا قلب عصري أو لجوء كان ترول يدق دقائق جديد كدولة دا آيات تجاب كتيرة أو لجوء ركبي طبعا كي جاري أوجه ريي سلو أجدو أوديسا حكومة وحي صويب ستي قلب يهلا غش غنا يو لسمها يو ضيع ترك ودوينك xukuumadu waxay si nidaamsan u dejisay qiimaha sarifka isku beddelka shilinka iyo dollarka waxaanu ku nagayay oo lagu fariisiyay 8400 oo shilin halkii dollar waxa laga soo celiyay oo heerka sarifku uu gaaray 12000 oo shilin halkii dollar sidaas daraadeed fariisinta iyo deganaanshaha qiimaha sarifku waxa uu meesha ka saaray heehabki xasilooni daradii iyo kalsooni xumadii khalkhalka gelisay ganacsiga suuqyada sarifka iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka waxa dib soo noqotay haybadii iyo kalsoonidii bulshadu ay ku qabtay shilinka Somaliland banka dhexe ee Somaliland waxa uu sameeyay xafiis diwaan geliya dhammaan lacagaha cadaanka wixii ka badan $10,000 oo laga saaro ama la soo dhigo gegida diyaaradaha ee ciiga ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay diwaan gelinta lacagta dhooftana waxa ka uu ka ogaanshaha xadiga lacagta ee dalka dibadda uga baxaya waxaa la iqtiraacay hanaan casri ah oo ogolaanaya ganacsatada iyo macaamiisha kale ee banka isticmaala inay lacag ka wareejiyaan xisaabtooda una wareejiyaan xisaab kale nidaamkaasi oo la yiraahdo e-banking waxa kale oo la soo iibiyay qalab casri ah oo kor u qaadaya amaanka iyo awoodda adeegyada oo banka dhexe bixiyo ummada Soomaaliland iyadoo ka duuleysa dirigelinta iyo kobcinta wax soo saarka beeraha waxay wasaaraddu sanadka soo iibsatay agabta goynta qamadida taasi oo lagu talagalay in lagu gooyo dalka qamadida ee sanadkan dhul badan lagu beeray sida mashruuca Togwajale si loo dirdirgeliyo mashruuca qaran ee wax soo saarka beeraha sidoo kale mashruucan Togwajale waa mashruuc qaran oo dhinaca wax soo saarka beeraha oo ay muhiim tahay dirdirgelintiisa iyo xoojintiisuba xukuumadu waxay soo iibsatay qalabka qodaalka ee lagu beero si laynlayna kaasoo lagu talagalay in beerleyda lagu baro qaabka casriga ah ee beerashada waxa la sameeyay kanaal biyood oo laga hirgeliyay dhul beereedka deegaanka beer ee degmada Burco gobolka Togdheer sidoo kale waxa la qoday ceel gacmeed tijaab ah oo dhamaantii xiran kaasi oo lagu isticmaalayo farsamada loo yaqaan submarine pump dayactirka balliyadii hore iyo sameynta balliyo cusub waxay qayb ka yihiin dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha mashruuca biyo joojinta dooxa biji waxaana u qorsheysan oo la bilaabay waa samaynta 9 balli oo waaweyn waxa dhobaqaad lagu sameeyay 2 balli sidoo kale waxa loo qabiyay beerleyda buco si ay ugu kaydsadaan biyaha waxa sanadkan la talaalay 3 milyan oo ari ah kuwaas oo laga talaalay cudurka sanbabka kaas oo waxyeelaya wax soo saarka iyo ganacsiga xoolaha waxana ka faa'iideystay 10,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah oo gobolada dalka ka kala sugan hawshan waxa ka qayb qaatay 83 kooxood oo ka kooban 200 qof oo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan muddo 6 maalmood ah ayaan isocotay waxa la daweeyay xoolo tiradoodu gaadhayso 1,500,000 oo neef oo isugu jira ari geel lo' fardo iyo dameero waxaana laga daweeyay cudurada hoos u dhiga wax soo saarka xoolaha sida shilinta caalka furuqa iyo dukaanka geela xukuumadda Soomaaliland oo ka duulisa ahmiyadda uu caafimaad qabka xooluhu u leeyahay dhaqaalaha dalkeena waxay hirgelisay dhismayaasha 3 shaybaar oo casri ah kuwaas oo ku kala yaala magaalooyinka Berbera, Lascaanood iyo Burco laguna talagalay in lagu hubiyo caafimaadka xoolaha dalka iyo xoolaha dibadda u dhoofaya mashruuca horumarinta xoolaha ee Aruri waa mashruuc wax ka tari doona kobcinta wax soo saarka xoolaha ganacsiga xoolaha calafka xoolaha iyo tababarada xoolo dhaqatada dalka wasaaraddu waxa ay qaybisay mashiinno nooca ridqa calafka xoolaha kuwaas oo tiradoodu tahay 25 mashiin waxaana loo qaybiyay dadka soo saara ama beera calafka xoolaha si ay ugu farsameeyaan hab casri ah
taasoo ay looga dalayay dhirigelinta habka casriga ah ee dhaqashada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu waxa ay miisaaniyadeeda ku maalgelisay 4 billion oo loogu talagalay in lagu tababaro kalluumaysatada dalka, isla markaana lagu ilaaliyo xeebaha si loola socdo dhaqdhaqaaqa kalluumaysiga ee dalka ka jira. Waxa socota hawsha dib u ballaarinta dekedda kalluunka ee magaalada Berbera, iyadoo hawsha dib u dhisku ay si haboon u socoto waqtigan lagu jiro. Mashruucani waxa uu ka qayb qaadan doonaa kobaca kalluumaysiga Berbera iyo guud ahaan dalka. Xukuumaddu waxay markii u horeysay 2019 la soo wareegtay xoogaha sahanka shidaalka ee shirkadaha shisheeye ay dalka ka sameeyeen, taasoo isugu jirtay sahamadii baarista shidaalka ee ay sameeyeen shirkadihii dalka joogay ka hor 1990-kii iyo qaar ay sameeyeen shirkadihii Soomaaliland la gashay heshiisyada sanadihii lasoo dhaafay, waxaana shirkadahaas xogtooda ay xukuumaddu la soo wareegtay ka mid ah Genel Energy, Ragas, D&O iyo Anzen. Si loo sameeyo xidhiidho dhanka macdanta ah oo cusub, xukuumaddu waxay isafgarad iyo isfaham la gaadhay dalka Uganda. Xukuumaddu iyadoo eegaysa baahida loo qabo dooxida dhulka si looga manaafacaasado wixii uurkiisa ku jira, waxay sanadkan heshiisyo macdan qulis koobana la gashay shirkado dhowr ah oo dalka oo dhan ku filiqsan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Africa Mineral Company, Al Khayraat Mineral Company iyo shirkadda Big Rock Mining. Saddexdaas shirkadood waxay shaqada ka wadaan degmada Fiqi Ayub ee gobolka Tugdheer, waxaana ku jiraan wajigi koowaad oo aan wax soo saar iyo dhoofin gaarin, isla markaana waxa ka hawlgala 270 qof oo shaqaala. Wasaaraduna kormeer joogto ah ayay ku sameysaa hawlgudashadooda. Wasaaradda Horumarinta Tiknoolajiyadu waxa ay meel dhigtay qorshaha horumarinta isgaarsiinta qaranka, kaasi oo qeexaya tallaabooyinka muhiimka ah ee xukuumaddu qaadayso sidii horumarin buuxda looga gaari lahaa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada casriga. Xukuumaddu waxay diyaarisay 6 nidaamiye oo ku kala suntan la socodka dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta, maamulka xogta macaamiisha, adeegyada isgaarsiinta, isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, hagaha goobaha isgaarsiinta, liisanka iyo tacriifada isgaarsiinta, iyo hirarka isgaarsiinta qaranka. Waa kale oo xukuumaddu ay dejisay daraasad ballaaran kadib siyaasadda maamulka tiknoolajiyada qaranka. Markii koowaad taariikhda Soomaaliland waxaa la qabtay shirka heer qaran ee ICT-ga, kaasoo halkudhigiisu ahaa horumarka ku dhisan tiknoolajiyada. Waxaanu isu keenay in ka badan 300 oo qof oo ka mid ah aqoonyahanada dhinaca tiknoolajiga, shirkadaha ka shaqeeya ama ku shaqeysta tiknoolajiga, iyo jaamacadaha ku hawlan horumarinta dhinaca tiknoolajiyada si looga wada arrinsado heerka uu marayo tiknoolajiga qaranku. Wasaaradda Horumarinta Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadu waxa ay diyaarisay siyaasadda horumarka boosaha qaranka, diyaarinta istaraatiijiyadda ku shaqeynta elektroniga ee dowladda, horumarinta adeegga boosaha Soomaaliland iyo qodobo kale. Somalia wagu, Somalia wagu, Somalia wagu.